dowladda maraykanka ayaa sheegtay inay aada uga walaacsan tahay rabshadaha sii socda ee magaalada laasacanood ee xarunta gobolka sool ka taagnaa maalmihii u dambeeyey iyagooo ka digay si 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 in colaadu ay sii socoto ay taasi korrhin doonto suurtagalnimada in kooxaha xag jirka ahi ay abuuraan xasilooni darro ballaarhan oo uga sii dari doonta dhibaatooyinka bani aadamnimo ee halkaasi ka taagan bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in maraykanka iyo saaxiibada kale ee caalamka Da, shiye, iyo weliba dalalka kale ee dariska ahi ay ku baaqayaan dejinta xiisadda u hoggaansanaanta xabad joojinta lagu heshiiyey iyo dib u bilaabeysta wadahadallo wax kuw oo lah waxaan ugu baaqaynaa somalilan inay dib u soo celiso ciidamadeeda ammaanka si ay u muujiso sida ay uga go-an tahay mabaadi'daasi waxaan ugu baaqaynaa maleeshiyaadka ku sugan magaalada laasacanood inay ka waantoobaan falalka guracan ee, kadanka, ee da da hai, ka dhanka ciidamada somalilan waxaan taageersannahay ka qeybgalka wax-ku-oolka ah ee dowladda federaalk ah ee soomaaliya iyo imaatanka ergada odayaasha beelaha waxaanan soo dhaweyneynaa ballanqaadkii madaxweynaha somalilan mudane biixi ee ahaa inuu wafdiga kula kulmi doono magaalada hargeysa ayaa lagu yidhi bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee mareykanka waxaa kale oan waraac ka muujinaynaa in doorashada madaxtooyada ee somalilan dibidhac ku yimi tan iyo nofembar labo kun labayo labaatan taas oo aada uga fog waqtiga kucad dastuurka somalilan waxaan ugu baaqeynaa maamulka somalilan inay dejiyaan jadwal cad ayna sida ugu dhaqsaha badan usoo dhameystiraan doorashada mareykanku waxa uu diyaar u yahay inuu isticmaalo awoodaha ku cad qodobka labo boqol iyo labaiyo toban farqadda e iyo qodobka saddex farqadda c ee sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha si loo xadido bixinta fiisaha mas-uuliyiinta hadda ama hore ee soomaaliya iyo sidoo kale shaqhsiyaadka kale ee la aaminsan yahay inay mas-uul ka yihiin ama kulug leeyihiin wuxuu dhimida geedi socodka dimuqraadiyadeed ee soomaaliya oo ay ku jirto somalilan somali ayaa lagu soo gabagabeeyey bayaanka dowladda mareykanka khadir qowdhame wararka laantaafka soomaaliga ee c pa t v